madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxa uu ku soo gabagabeeyay tartankii quraanka kariimka oo sanad kasta la qabto bisha barakeysan ee Rabadaan. Munaasabadan oo ka qabsoontay aqalka qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo qaafta ee Soomaaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimadii qaybta ka ahayd qabanqaabadii munaasabaddaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: runtii waxaan mahadsan farxadnaa maanta 17-kii Rabadaan ah oo maalintii biyoma badrna yowmal furqaan ah inuu ilaahay ku beegay subxaana wa tacaala inaanu maanta kaa gudoonno oo si sharaf kaaga gudoonno musxafka kariimka ah ee aad amarkaa ku daabacday ee aad noqotay madaxweyne u horreeya Soomaaliland ee musxafka qur-aanka kariim u soo daabacay dalka, taasoo runtii aanu kaa gudoonay insha allahu tacaala dalkana gaarsiin doonno, dalkana wada gaarsiin doono haddii alla ka dhigo. Waxaa sharaf inoo ah ilaahay subxaana wa tacaalana aynu uga mahad celinayna adduunka koonkan aynu ku noolahay sidan maanta oo kale way ku yartay ama kama dhacdo. Madaxweyne iyo xukuumad waxa weeyaan diintoodi kor u qaadaya kitaabkii qur-aanka ahaa manasalka ahaa oo sidii uu ilaahay ugu talagalay iyo karaamadii uu lahaa u garanaya, waxa weeyaan may adduunka kuma badna. Sharaf ay runtii noo tahay guud ahaan qaran ahaan inaanu maanta halkan ku maamuusno ardaydii ka qayb gashay tartanka qur-aanka kariimka ee loogu magac daray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Tartankan oo ah heer qaran isla markaasina soo bilaabmay 2011-kii, taasoo runtii sharaf u ah guud ahaan qaranka. Tartankaasi oo runtii hormuud ka ahayd wasaaradda diinta iyo awqaafta abaabul oo aanu maanta u fadhino adigoo 6 bilood oo qura imanka hoggaanka hayay in tartanka sidiisu u soo qabsoomo ood ardaydii sharafto oo aad mid ula kulanto oo aad gobolkiisii weydiisa, annagana haddaan nahay macallimiintii iyo guddidii sharaf gaaray noo tahay, aad baan kugu ducaynaynaa. ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xidhay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi asagoo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka qur-aanka kariimka. Aad iyo aad waxaan ambalyeer ayaan ugu ducaynaynaa dhalinyaradan qaar aad u da'da yar yihiin ee qur-aanka kariimka qaybay ee weli ku guuleystay kaalmaha hore iyo kuwii kale qaybay iyo wura ee kaalmahan soo gaarin. Waxaanu aad iyo aad ugu ducaynaynaa ugu mahadqaynaa culimadii ku soo tacabtay ee halkaas soo gaarsiisay waalidkoodii iyo mujtamacii dhammaan ku soo wargaray halka yimaada. Wax la barto ifi aakhirba qur-aanka ugu wanaagsan waana nuurkii ood qalbigaa ku seeto oo wax ilaahay laga helaa. Waana dhalinyaro nasiib badan ilaaha karsiiyey inay qur-aanka dushka qabtaan iyagoo da'daas. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dhammaantii kasoo hawsha kasoo qayb gashay, ee wasaaradda tahay ee culimada waaweyn sida Sheekh Maxamed Aadan oo kale iyo ee ahaa garsoorayaasha kuwa badan ee arrintaa ilaa bilowgii soo tabaatamay. Inaa aad iyo aad baan u mahadnaqayna ducaynayna ilaahay waxaan ku rajaynaynaa inay dhalinyaro badan iyo dhalinyarada inta badan qur-aanka xaggiisa u jeedsato oo ay qaybaan. Taas baan fi aakhira liyo ku gaaraynaa. Ilaahay dambigeen ha dhaafo, kii waalidkeen ha dhaafo, mas-uuliyadda waxay mid tahay naxariisto wixii buka allaha noo shaafiyo dad iyo dariyo iyo allaha noo barakeeyo. Cabdi Samad, Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.